عالمك وينا إله يقانه شريف إن عبد النور إن عالم سوماليات بوها ماشي وكرش شريف عبد النور ولي كم بقاله يعني سؤال شو حابب تقول تاعي واحد شكتا أساسي وجوه الرئي الدولة دي ممالك تاع أما الدولة دي أضانتها قلبي متكادو قرنك الدولة دي أضانتها أما من ممالك تي قلبي متكادو وكانت ممالك تاعو قرنك يا سوتو قال لي بدل سوتو قال لي بدل إن واحد شكتا الدولة دي لا يقانة الدولة الممالك أما الدولة دي أضانتها قلبي متكادو قرنك تاعي أساسه دي وجوه الرئي ربي ونبي جينا كالجعيل كنور كيسا نغبوح قلوبتا قلوبتا نغبوح قلوبتا ربي ونبي جينا كالجعيل كنور كيسا نغبوح قلوبتا قلوبتا نغبوح قلوبتا ربي ونبي جينا رمضان مبارك دمان داود ايش نبدا قيمها يا قبر المدرا سو دوادا وامر كلا يا برامج كني سؤالها رمضان تا ايش قال فيه سو دوادا سيدي عاده انه هيبا وحين سؤال كوبن ودين دونا شعب كو دقن عاصمه ديغانكا سومالدا هلكني ان كو سوغنا هنا وا برحده هوره اي تالدا سيد محمد عبد الله حسن اي مغالدا جبتيغا لا سعد وناكس اولال مرك هوره وان كو سو دوينيا وحن كو سو دوينيا برامج كا سؤالها رمضان تا شكل تي في سو دو ان ادو مغاغا كو بلاوي walaal wando hayaat iyo aad ma santahay sayi soo dhawisay magacayga ahmed balara magacaaga ahmed ahmed aan ahmed oo ku soo dhawinaya mar kale aan bal sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha rabadaan ta shakal tv si fiican baan arkaa su'aalaha fiican bal iswiidiya oo tiil iyo taariikh leh way aan adigu hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka qayb ma ka noqotay mise waa markii kugu horeysay may waa markii saddexaad waa markaygii saddexaad way mar afraadna waxaan ku leeyahay soo dhaw aan sidana baan ku hortaagnaa soo meen afar saddexdi mar hore way markala afraad baan ku soo dhaweynayaa ee barnaamijka sidii caadada waa ahayd ba ama sidii dabaacada waa ahayd ba ee hadii qofku guuleysto wuxuu mutaabaan marin ee waan ku soo dhaweynayaa su'aasha aan ku weydiinay waxa kula daday waxa sheegtaa meeshii uu ku dhashay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Sheikh Cali Suufi Sheikh Cali Suufi wuxuu ku dhashay Herar Herar Sheikh Cali Suufi Herar ku dhashay ma Herar magaanka ugu dambeeyay ah way aan waxaan ka xumahay su'aashaas jawaabtay saxda maadan garin waxaan kuleeyahay aad badumaasan hayaana walaal wax soo dhawinaya waxaan kugu soo dhawinaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV soo dhaw adoo magaca ku bilaabay waan dhawahay magacaygu waa Fadhi Fadhi Ahmed aan Fadhi oo sidoo kale barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinay Shakal TV aad iyo aad way aan su'aal baan ku weydiin su'aashaas dad garatid waxaad mudan doontaa aan abaalmarin lacageed aan su'aashin waxa u dhigan tahay waxaad sheegtaa aan nabiga ugu horeey ilaahay doortay magaciisa ma yaani nabiga ugu horeey ilaahay doortay sheeg magaciisa nabiyullah aadam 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 ma gaankaaga ugu dambeeyay ba ay adduun maadsantay waan ku xumeey su'aashaas maadan helay nabiyullah insaan walaal markii hore waxa ku soo dhaweynaya ana waxaan kugu soo dhaweynaya Shakal TV iyo waliba barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyo soo dhaw adoo magaca ku bilaabay waan dhawey saaxiib sabab shaams salaada sabab shaams Mustafa waxaan kugu soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV barnaamijku wuxuu soo socday intii bisha barakeysan lagu jiray oo dhan wuxuuna socon doonaa intii ay ka dhayla intii ka dhamaan sodonkeeda uu jiri doonaa in barnaamijku alaaba waxaan dadka ku weydiinaa su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwa diini ah kuwa dhaqan ah kuwa taariikh ah iyo waliba kuwa aqoon guud ah laakiin adiga maanta taariikh baan ku weydiin doonaa su'aashan ku weydiin doonaa su'aalo taariikh ah noqon doonaa insha Allah ta'ala waxa uu dhigantay sidan in waxa sheegtaa in magaalada loo yaqaan Antakya oo ka tirsan aanu dhahdee magaalada loo yaqaan Antakya waxay ku taala dalka Turkiga in muslimiintu goorma ay ka soo ceshadeen in qoladii loo yaqaan Salabiinta xalal haa tii magaalada Antakya goorma ay muslimiintu ka soo ceshadeen qoladii loo yaqaan Salabiinta historiga Turkiga ma hayo walaal laga fiican historiga Turkiga laga fiican walaalaga fiican haa adan ku bedelay sadar ka okay baad dhimaa la way su'aasha siyaada amaadan garan jawaabta saxda laakiin waxa ku bedeli in waxa sheegtaa caalimki weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Sheikh Cali Suufi meeshii uu ku dhashay Sheikh Cali Suufi haa Sheikh Cali Suufi magarisa haa Abdulshaabi yaa Abdulshaabi sama haa Sheikh Cali Suufi abi magaladii ku dhashay laa xaflaa banaadir ku dhashay yaa banaadir ku dhashay xaflaa haa banaadir ma gobolka banaadir miya ee ka tirsan amaanadaha Soomaaliya haa adaan madina ku dhalan labada meel ku dhashay midon ku adkaysa labadooda banaadir baan ku adkaysanay
يعني قبل كبنادر مقالة مقدسة. وأنكحنا إيش أجابت إيش أحد ما ذن هيلنا أدوه ما أصنطاي. أول المركز هري وأنك سودو ويني يا وأنك سودو ويني يا برامج كذا سؤالها ربضان شكل تي في سودو أذن مقع أكو بلاوي. مقع والله عبد الصادق عمر نور ما شاء الله برنامج كنا أدوه سودو ويني يا أدوه سودو ويني يا. ويا أنا قنمر كلام وأنك سودو ويني أنا وأنك ودين يا واحد شكتا أن دولة الله يقاني مملكته أما أدونها أن أساسها دي أساسها دي جهوري مقعس. يعني سؤال شو حابب أنت هاي واحد شكتها أساسي وجوه الرئي الدولة دي مملكتها أما الدولة دي أضانتها قلبي متى ذكر نقطة الدولة دي أضانتها أما من مملكتي قلبي متى ذكر نقطة وقاعد مملكتها قرنا يا سو تكلم بده تكلم بده تكلم وحنا ملنا يا وها مملكتي الله إنه ما أنت ما بقيس أنا ما حسسته ما بقيس ما حسسته أقارن كذا. إن أبيات بدو بحسن تهاي وكحن السؤال شتوب تي صح ما ذكرنا وحن كله مهتمين. إيه بدو صح. ونكون بدله. وعي عصي جاكو تحكي لنا يا إن شاء الله ونكون بدلي إن سؤال شكله أنك وديني يا وحأود عن تأسيسه تن. إن واحد شكتها مجال هذا اللي يقنا أنتكيا إن أما أنتكيا وحكوتها لوضن كتركيا إن قرما أي مسلمين تكسر عشان جعنت أما قلدي كل كهر اللي وريكت إلا يقاني سلبيين تها. لا هذا السؤال أنا بدو وديني هاي وضم هذا إحنا وديني. waxa aan ku weydiinayaa waa taariikh waa taariikhda waliba islaamka weeyaan inta badan in la bartana waa muhiim barnaamijkan sidiis sabab waxaan ugu talagalnay in dadku ay ogaal badan ka helaan taariikhaha muslimka marka soo dhaw bal isku day isku daygu wuxuu ka wanaagsan isku daylaanta taariikh xilligi ma xatri yuu socod su'aashan kugu celiya way su'aashan waxay ku leedahay magaalada loo yaqaan Antakya in goorma ay gacanta muslimiinta ku soo laabtay ay ka soo cishdeen qoladii loo yaqaan salibiyinta كلجي تمام ما قفلت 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 قوة تاريخ يولي بقوة أقوم جودة مركا إن شاء الله تعالى ما أنتنا إنتاس ويككو بيهين سؤاش أنكو بديني وحيقود قانتا سيدة أن واحد شاكتا عالم كيوينا إيه صوماليات إلو يقاني شغالي صوفي ماشي يكودرش تاما كرنا تاما كرنا إيقا بدل وي أن أبي أدود باسن تهي مهسيرت بان كلا إيقا كاقا مدعيني سيدة قرح من البناش كوكا غيب قادرس أول المرك هراء وكسردو وين يا وحنا كسردو وين يا شكل تي في يولي ببرامج كسؤالها ربضان تا سردو أضم معاك بلاوي وأدمن إذا كان يدي سردو وين يا بقول كيو بقول معاك وحنا يدا عيدروس عبد الله محمد بلي يدا مرة بعد سردو وين عيدروس سيدا ركتا برامج كسؤالها دتك أنكو ودينا شكل تي في رنتي وبرامج هذا في عن وأنا برامج رنتي واحد بدن تكون أيك أوجاني أن تاريخ ذا يو إسلام ك يو واحد بدن أيك أوجاني أن أدمن سردو وين نرنتي وبرامج هذا قرب بدن marka la soo dhawaan kulay hay hadii su'aalaha aan ku weydiiyo jawaabada saxda ah helayshina waxaad mudan doontaa bal marin ana su'aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigantay sida tan ana waxaad sheegtaa in magaalada loo yaqaan Antakya in waqtiga ay gacanta muslimiinta ku soo laabtay ay ka soo cishdeen salibiyinta runtii waa su'aalad adag laakiin hadda isku dayo waxaan qiyaasayaa inay qarnigii 13aad ee hijriga inay ahayd waqtiga ay soo cishdeen ama ay ku soo laabtay gacanta muslimiinta waxaan qiyaasayaa 1300 iyo jiridaa ha wagaankaa ugu dambeeyay way adiyad badan waxaan tahay waan ku xumeysay su'aashaas jawaabteedii saxda ah idmadan haleelin waxaan kulay waad ku maatsantay sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysaa aad baan maatsantay sidoo kale maatsani shukran walaal soo dhaw markii hore oo soo dhawayna waxaan kugu soo dhawaynayaa shakal tv iyo waliba barnaamijka su'aalaha soo dhaw adoo magacaa ku bilaabay aad baan u dhawayaa magacay waa amin maxamed cali way aan amino hadii su'aash aan ku weydiiyaad garatay waxaad mudan taaban marin lacageed aan su'aash aan ku weydiinay waxa u dhigantay sida tan aan waxaad sheegtaa nabiga ugu horeeyay ee Ilaahay doortay Nabi Muhammad (NNKH) hadda waa nabiga ugu horeeyay nabiga ugu horeeyay Nabi Aadan baa laakiin waxa la sheegaa Nabi Muhammad inuu ugu horeeyay ugu dambeeyay labadaan oo taan oo la sheegaa aad iyo aad baad maasantahay waxaan ku xumeeyay su'aashaas jawaabtii saxda ah imaan haleen maasani soo dhaw walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno maanta ee bartamaha suuqa weyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga soo dhaw barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiinayo ee Shakal TV bal sidoo aragtay halka hore soo dhaw adoo magacaa ku bilaabay magacaygu waa Cabdi Qadir Cabdullaahi Cabdi Qadir barnaamijkan aad baan soo dhaweynayaa
waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa ee mid labaad su'aal weydiintaas wax badan baa ka dhashaa faa'iidooyin badan oo laga dhaxlaa ee sadaradeed waan diyaar baan u ahay in wax la weydiiyo way in inta badan su'aalaha dadka aan weydiinay way farabadan yihiin waxay kamid ka wadiin ya kuwa dhaqana kuwa taariikha iyo waliba kuwa aqoon guuda in adiga laakin waxaan ku weydiinayaa bal in caalimki weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Sheikh Cali Suufi in meeshii uu ku dhashay gobolka Fiiqeed buu ku dhashay iyo cid walba barnaamijka in sheekhu meesha uu ku dhashay in la ogaado damacday waliba su'aal kale waxa ka dambeysa sheekha shacabsiis Cali Suufi nafsalkeeda meesha uu ku dhashay inaad ku darsataan taana fikir barnaamijka labaad haddii aad ku soo dartaan iyadu waa laga jawaabi karaa insha Allah taana aad badu maasan tahay in Cali Suufi aan idhaahdo Sheekh Cabdirashid meesha uu ku dhashay barnaamijkan kii ka horeeyay ba kamid ahayd inta badan daawadayaasha ay ka qayb qaatayaashu way garanayeen marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad badu maasan tahay shukran maqulna aad baan ku soo dhaweynaa walaal marka hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV soo dhaw adoo magaca ku bilaabay magacaygu waa Xamse Axmed in Xamse sidee aad aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinay ee Shakal TV mashaallah u fiican yahay aad buu fiican yahay maxaad islaadahay bulshada deegaanka uu soo kordhin kara ama uu ka faa'iidi kartaa barnaamijkan aqoon bulsho iyo gudduumiya nooc walba inshaallah hagaag aad baad u mahadsan tahay in su'aal kooban baan ku weydiin su'aashaas dad garatayna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed aan su'aashu waxa u dhiganta sidatan waxaad sheegtaa in meeshii uu ku dhashay caalimki weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Sheikh Cali Suufi wallahi taas su'aashaas aad baad adag tahay marka Sheikh Cali Suufi ma maqashay ma garanaysaa haa waan garanay Cabdirashiid Sheikh Cali Suufi abii soo waay laakiin war dheer magaalo miyaa doonaysaa abii meesha aad isleedahay halkaas uu ku dhashay man kaaraba inaad sheegto war dheer magaalada war dheer ee deegaanka Soomaalida haa may markii labaad weeyaan waa markaagi labaad way mar labaad soo dhawow baan ku leeyahay maadaama maalintii labaad in magaalada ku kulanay ay tahay ama caasimada ay bartankeeda ku kulano in su'aasha aan ku weydiinay waxa u dhigantay sidatan waxaad sheegtaa asaasi ugu horeeyay ee dawladda mamaligta ama dawladda adoonta qalbi midkaad u garanagtay dawladda adoonta tamam ma qashuuliga waa ma qalba adoonta dawladda mamalik kulli ma qashay dawladda mamalik may ma tasmaan wiiga ma qalbaa way ku waxa jirtay dawlad leedahay dawladda mamalik marka oo jirtay hada ka hor marka bal adad garanays Soomaali dhaxayda amiya Soomaali dhaxayay ka asri taas maya Soomaali dhaxayda ma inaahin may ma garanay taas abiyad ma tani dad dad baasan walaal marka hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV soo dhaw adoo magaca ku bilaabay aad iyo aad baan u dhawayn magaca waxa la Hassan Kamil soo kala laan soo dhaweynayaa Hassan Kamil oo bal sideed aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal aad iyo aad baan wanaagsan yahay su'aal laga marmaan hooyo marka sanad loo baahan yahay suuqofka qorno karso waa laga marmaan hooyo way ma markii kugu horeysay barnaamijka qayb ka noqotid baa markii wada way waan ku soo dhaweynayaa mar kale waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga aan barnaamijka inta badan waxaanu dadka ku weydiinaa su'aalo kala duwan kuwaas ay isugu jira kuwa dhaqana kuwa taariikha kuwa diiniga iyo waliba kuwa aqoon guuda marka insha Allah ta'ala adii su'aal fudud baa ku soo bixi doonta san filayo waliba anuu waxaan qabaa su'aalaha aan wadaayay su'aalo fudud waliba kooban yihiin aan adii waxaan ka rabaa inaad sheegtid aan caalimki weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Sheikh Cali Suufi meeshii uu ku dhashay Harar ku dhashay ya Harar magaalada Harar ee deegaanka Hararida way madig magaankaaga ugu dambeeyay ba kan kii gudbay ha haddii su'aasha aan ku weydiiyo waa Sheikh Cali Suufi meeshii uu ku dhashay aheer banle
way aad iyo aad baad u mahadsantahay waan ku xumahay su'aasha sidaa jawaabtay saxday maadin helay walaal waxaan ku soo dhawaynaa marka hore waxaan ku soo dhawaynaa shakal TV soo dhaw adoo magacaaga ku bilaabay walaal aad waan dhawahay magacaygu waa Cabdiqani Nuuraade Cabdiqani Nuuraade waan Cabdiqani oo sidaa aragtay barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyo shakal TV waan soo dhawaynaa barnaamij aad waan way anaguna waan ku soo dhawaynaa hadii su'aasha aan ku weydiiyaa helay sida maad garatid waxaad doontaa abaalmarin lacageed su'aasha aan ku weydiinay waxa u dhigantay sidatan waxa sheegtaa aasaasihii ugu horeeyay ee dawladdi adoonta ama dawladdi dawladul mamalik kalba midka ay garan ogtahay su'aasha ma haya sadartin maanta wareysiga laga qaaday aad iyo aad u faraxsan wad ku faraxsan tahay su'aal hadan ku weydiiyo oo ka jawaabtid waxaad mudan doontaa abaalmarin abaalmarintaasna ana ku siin doona haatan baan ku siin anaga adan dhaqaaqin su'aal diiniga sees ku tiin su'aal diin hadan ku weydiiyo aad iyo aad fiican wad isku fiican tihiin way adi waxaan ka rabaa oo kaliyaata inaad akhriyid suuratul ikhlas bismillaahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ما شاء الله بارك الله فيك وحن كل إلهي ميزانك حسناتك هكوا قدرة القرآن كله كده قدي ما ده ميسي ما شاء الله إنت ده مسجد بعدي صدحي تونجر القرآن كده مي ما شاء الله إلهي مبلغه لك راب وحن كل إياه بدو ما أحسن تاي ورقد عن قبصة هذا إسكالة وحن كوجو شرته هذه العقبة كوجو شرته أبدو ما أحسن تاي هل كان يدك سلام لي هو يدي يا باي حقيقي شو كان هو يا باي شجع مقالة دي شو كان way aad baad u mahadsantahay in u sheeg maanta hooyo in maanta aad guuleysatay barnaamijka quraanka aad ku guuleysatay saa ku sheegay way aad baad u mahadsantahay hagaag daawadayaal intaasii waxa ay noogu eka barnaamijkeena su'aalaha rabadaanta ee maanta barnaamijka waxa idin la socodsiin aniga ah Axmed Cabdiraxmaan aadan Axmed Tagay waa doobista iyo farsamadii Maxamed Xaaji Cali Antonio intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo Ramadaan Mubaarak ربيو نبي جينا كالجعيل كنور كيسا نغبوحي قلوب تا قلوب تا نغبوحي قلوب تا ربيو نبي جينا كالجعيل كنور كيسا نغبوحي قلوب تا قلوب تا نغبوحي قلوب تا ربي يا نبي جنا